waxay wasiirada qaar ku soo celceliyaan oo ay ka hadlaan xisbigoodana dhaliil buu sheegay barnaamij male. Runtii aniga barnaamijkeygu cad yahay, waxaan doonayaa barnaamijka maanta inaan laba muxuu kelmo dadka iftiimiy. Anigu barnaamijkeygu wax loo dheeraanayo maaha. Barnaamijkeyga anigu waxa ugu horreyn doonaan shacabka reer Soomaaliya waxaan doonayaa inaan marka horeysa soo celin doono muxuu ahaay haybaddii iyo qarannimadii ay Soomaaliland lahayd ee hore looga bartay lambar kow waa taas waanu soo celinaynaa. Taayada labaad barnaamijkeyga waxaa ka mid a inaanu garsoorka dalka inay madax bannaan doonaan. Qodobka saddexaad waxaanu ballan qaadaynaa in madaxweynuhu haddaanu anigu soo baxno inuu wixii su-aalaan ka jawaabi doono shicibkiisana fagaaraha kala hadli doono. Taana waanu ballan qaadaynaa barnaamijka kamid noqon doonta. Waxaa kale oo aanu ballan qaadaynaa in hantida qaranka runtii iminka boobka lagu hayo in wixii shifo shaqi darraa lagu qaatay oo dhan inaanu gacanta dowladda insha allah haddan doono haddii ilaa ilaahan ku soo celin doono. Waxaanu ballan qaadaynaa oo barnaamijkay ku jiri doonta midnimada shicibka reer Soomaaliland oo maanta aad ogtihiin halkay ka taagan yihiin muxuu ahay gobollada bariga iyo galbeedka dhibaatada taagan inaanu tusi doono in Soomaaliland yahay qaran dadku ay wada leeyihiin oo ay u midaysan yihiin anficiisa iyo dhigtiisa ay u midaysan yihiin. Tamaanta inaga Soomaaliland inta qodobada muxuu ahay maanta dalkeenaga dhiman ee barnaamijkay ugu horeeya intaasaan hadda u iftiiminayaa ragga leh barnaamijka wadan mare intaasaa wadanka u dambeeya wadana anugu waxaanu ballan qaadaynaa in saxaafadda ay madax bannaan noo doonto oona abuurinta iyo agjurinta maanta lagu hayo aan lagu hayn doonin madaxweynaha hoggaan aan lagu joogsan doonin su-aalaha doonin.